الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد مرك الله ريساء، السلام عليكم ورحمة الله. سومالي دا كنا العالم كأردن إلهي وحويدي سنة ناين وإذن بركيو وإذن بدباديو ميلا تشوكتان با بدوينها نداوانيا وسيدة توسكان وغحران إيجا نوحان وكسلامين ناسلان تاس قيمها بدن. مانتا وحا شرفينو إنان هايسانو وسير كيني أرماه دي بدا محمد عبد الرساق حمود أبو بكر ونصيب ويا لاني إنو كور بحيو بل أرماها هادا دي بدا وصفي عن أي ويتشيران ودا حدل أي ويتشير تحيصد مركا قفكي وقفي عنا وعن الله هادل حين أيان إلهي سبحانه وتعالى نقو كرامي إنان هايسانو وسير سودو ماذا سياسة دي علماء دي كسودو. السلام عليكم الشيخ عبد الحرسي ومحتسنتها والروح ما شاء الله. وسير واسوكو بينا أدبان وقابنا هنا إن شاء الله تعالى جمعة دي يحبال هذه مركو ودوحان وقورن تها حريركا سومالي يكيني ودحي وسيح ماني ورر أسوبة كسوبة حي أرميه بدا ورقه ده كينيا ودرتي ان اي سي جي اما محكمه ده انترناشونال كورت ان او اي لهدهي ديب هنرو كدغو ان يدو كو اندعونيسا دور قودب او اي كميت هي دولدينو اني سنه هي دولد ليجيتيميد اما هيستا شرعيه دولدنمو marka kusodow maxa kala da arinta ان بسم الله هذا ما حدثنتahay horta marka koowaad arinta ku saabsan Kenya iyo xiriirkeena naga dhaxeeya waxaan nasiib darro ah inuu san wali wax dhaqdhaqaaq ah oo positive ah ama dhinaca wanaagsan u socda aysan soo kordhin tani intii aynu calaaqaadka u jirnay Kenya oo wali meeshiisii taagan yahay annagoo taas ku sababeynaynay sidii aan hore uga hadlay dhowr arrimood oo maaragtaa qaarkood haddaan carabka ku dhufto ay ka mid ahayd in Kenya aan sheegaynay in ay maaragtaa soo abaabulaysay jabhad halkaasoo maaragtaa balad xaawo aan ka cabsi qabnay inay duulaan ku soo yihiin ciidanka Kenyana uu ku daba jiray. Taas hadda wax qarsoon maaha oo waxaan uga hadalnay war saxaafadeed aan soo saarnay hadda ka hor iyo si public aan uga hadalnay. Laakiin arrintaas waa ogeyn annaga markii aan aadaynay Djibouti oo aan qaadanaynay dhexdhexaadinta iyo in guddi xaqiiqa raadin ah la raadiyo. Marka taas waxay ahayd mid ka mid ah qodobadaas aanu Kenya ku haysanay taasoo hadhowna caddaatay 25-kii bisha Janaayo markii duulaankaasi uu dhacay. Tu kale haddaan iyadana tusaale u soo qaato si ku xadgudub ah kana soo horjeeda qaraarkii golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo tirsigiisu yahay 2372 ee soo baxay 2017-ka gaar ahaan marka la fiiriyo strategic plan ama ujeedooyinka laga leeyahay strategic-ga ee kala ah qodobkeeda 1, 2, iyo 3 dowladda Kenya waxay hoos aasisay ama maaragtaa ku xadgudubtay in maaragtaa ay ka baxdo meelihii ciidanka AMISOM u joogtay gaar ahaan meesha la yiraahdo Busaar iyo Faafaxdhuun taasoo ay dib ka soo gaareen dadkii meelahaas ku noolaa oo ayna ma aragtay fulinin sidii ay AMISOM laisku ogaa oo heshiisku ahaa oo ah inay la socodsiin ciidamada wada shaqeyntoodii. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale si kasoo horjeeda ICAO ama International Civil Aviation Organization shuruucda u taala in dowladda Kenya ay ogolaatay in diyaarado aan sumad lahayn ama la siinin ogolaasho
ay soo galaan hawada Soomaaliya dhowr jeer, taasoo xadgudub ku ah annaga sovereignty-geena iyo maaragtay territorial integrity ama maaragtay sharafka xuduudaheena. Sidoo kale Kenya ciidamadeedu waxay sida la wada ogsoon yahay dhowr jeer burburiyeen soona weerareen taawaro ay dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah leeyihiin oo taleefanada ah taasna. Marka waan wadi karaa, waxa waaye xadgudubyada way badan yihiin runtii. Marka xiriirka annaga iyo Kenya noo dhexeeya nasiib darro ma hagaagin. Waxaan filaynay markaa in markii aanu hawsha u gudagalnay, Soomaaliya ay aqbashay in IGAD arrintan ay dirto guddi xaqiiqda raadin ah in laga gaaro maaragtay xaqiiqada lasoo taabto, laysu soo noqdo. Laakiin waxaa muuqata Kenya mar walbaba inay iska kaa qaafinaysay oo maaragta iska kaa indhatiraysay, iskala weyneyd inay maaragtay la fariisato dowladda Soomaaliyeed. Arrimaha jirana si run ah looga wada xaajoodo, haddii kala ma imaateen in maaragta xiriirkaygu uu ilaa heerkaas gaaro. Intaas waxa weeye xiriirka annaga iyo Kenya iyo meesha uu marayo. Laakiin waxay saldhig u tahay oo arrimahan oo dhan saldhig u ah waa runtaa sida aad sheegtay su-aasha qaybteeda labaad oo weydiisay, oo ah maxkamadda caalamiga ah maaragtaa Hague International Court of Justice iyo case-ka badda ee yaala, taasoo ay Kenya mar walbaba ma ahan kaliya maaragta xukuumaddan hadda jirta ee Soomaaliya iyo kuwii ka horreeyayba, mar walbaba Kenya waxay saaraysay culays xukuumadaha Soomaaliyeed in ay case-ka kasoo ceshadaan maaragta maxkamadda oo la gaaro heshiis wada hadal ku yimaada iyo maaragta dad kale ama wadamo kale ama organization kale ay noo dhexeeyaan, taasoo aan Soomaaliya u cuntamaynin in maaragta hadda sida aad sheegtay Kenya oo codsanaysa in case-ka dib loo dhigo, annaga Soomaali ahaan waxaan ku maaragta kalsooni qabnaa in case-kaas maxkamadda loo daayo, maxkamaddu go'aan gaarto oo markaas wixii noo soo go'a halkaas aan ku qanacno. Masha Allah. Waxaa ku xigtaa waxyaabaha ay ku andacoonayso waa waxaanu ka maqlayno qayb ka mid ah mucaaradka ama murashaxiinta ku talamaya ama ku tartamaya hoggaanka dalka inay qabtaan oo ah dowladii ma jirto. Arrintaasoo runtii khatar ku ah qarannimada Soomaaliyeed oo keentayba Kenya inay ku dhiirato inay tiraahdo dhul baanba hadda iga maqano, haddaan dhul qabsanaya. 1963 bay xornimada qaadatay, annaguna 1960 dhulka ay hadda sheeganaysa Kenya 2021 February 11 dhulka ay sheeganayso hadda ka maqan oo aan weligeed ka maqnayn muxuu yahay. Kelmaddaas oo aanu isnari waxay ku dhistay qadiyadda ah dowladii ma jirto. Maxaa kale leh wasiir? Waa nasiib darro haddii maaragtaa dad raba maanta Soomaaliya inay madax ka noqdaan ay sidaas u hadlaan oo yiraahdaan dowladda ma jirto annagoo cadow shisheeya ishayno. Dowladda Soomaaliyeed way jirtaa. Dowladda Soomaaliyeedna mar walba dowladda Soomaaliyeed waa jiraysaa. Cidda maanta madaxda ka ah waa isbedeli kartaa, laakiin waa inaan ilaashanaa kulligeen qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen waa inaan ilaashanaa xuduudaheenna, baddeenna, dadkeenna inaan ilaashanno. Taas wax u baahan in siyaasad la geliyo ma ah, taasaa ka sarreysa mar walba danta shaqsiga oo siyaasadda. Laakiin loolanka siyaasaddu waa iska adag yahay, waana kulul yahay, ma marka qaarkood waa la mari kartaa dadka qaarkood inay sidaas u hadlaan. Aniga waxaan u taaganahay oo ilaalinteeda iyo shaqadeeda muddada aan xilka hayo ay tahay inaan ilaaliyo qarannimada Soomaaliyeed, naga difaaco
wixii ku keeni kara dhibaato. Kenya dhulka ay sheeganayso waxay hadda soo ogaatay cabirka badda sidiisaba waxaa laga qaataa dhulka. Sax. Marka dhulkiina Soomaali ma lahaan karto, baddiina ayadu ma yeelan karto. Si baddii ay nagu haysatay ay u yeelato, waa inay sheegataa dhulkiina. Dhulka sheegatay sidiisa marka waxay keeneen sheeko cusub oo ah 100 sano ka hor dhulkan matiide dunkan oo dhan reer Yurub aa gumaysanayo oo haystay in markaas Kenya horta sideedaba waa dhul isu geegeeyey iyo dad la isu geeyey. Soomaaliya dhulka la yiraahdo hadda Jubbaland aan u naqaano, oo Jubbada hoose iyo gedo iyo Jubbada dhexe ah, Jubbaland in markaas ay ahayd dhul la raaciyey dhinaca Soomaaliya, oo dhulkaas waxaa isku hayay oo markaas moogtahay dadkii wax qaybsanaya waxay ahaayeen Ingiriis iyo Italiyaani oo loo siixay oo lagu siixay treaty wax la yiraahdo ama cahdi lagu siixay. Kenya waxay raadinaysaa cahdigaas dibna looga noqon karaa. Halkaasay marka haddana waxay rabaan inay kasoo galaan dood cusub oo maxkamadeed. Marka annagu waa garanaynay, annaga Soomaali haddaan nahay, calankan hadda adigana gadaashaada ka muuqda, anigana gadaasheeda ka muuqda, shantaas xid xidigtaas shanta geesood leh waxay u taagan tahay qof kasta Soomaaliya waa ogi. Marka annaga in hadda naloogu yimaado taayadii waxaa laga arkay Soomaali baa laga arkay iyo maaragtay dowladdeena iyo burburka nagu yimid ayaa laga arkay, laakiin ma dhacayso insha allah biidnillaahi kariim waa ku guuleysanaynaa kaysekana waa ku guuleysanaynaa, dhulka iyagana waa difaacanaynaa. Waa mahadsantahay wasiir. Su-aasha ku xigta waxa weeye reer Jabuuti haddii loo xil saaray inay iyagu dhexdhexaadintii uba bataan oo majoritigiiba iyaga noqda hal nin maaha intii kale iyaga ahaayeen, idinkuna aad aaminteen walaalana ay ahaayeen oo dalkeennii uu yahay shantaa xidigood ka mid ah, maxaa kalifaya Ismaaciil Cumar Geenbe oo doorashadu hadda galay uu ku galayaa, ma colaad hore ha jirtaa, waxyaaba dhowr oo isdaba joogu isdaba xijiyey, maxaa qorshe idinka? Walaa horta aad baan uga xunnahay warbixinta soo baxday. Waana runtii wax maaragtay reportkaas dadkii oo dhan markay fiiriyeen la fajaceen. Dee anigu diblomaasiyiin iyo dalal badan iyo shirar iyo intaas boo ku jiraa, mid runtii lala yaaban yahay weeye, mana garan karo sababta reportka ilaa iyo heerkaas maaragtay looga been abuuray. Waxa kalifayna runtii su-aashaas waxaa ku fiicnaan lahayd maaragtay in guddigii ama dowladda Jabuuti la weydiiyo, laakiin anigu taas waa ka gaabsanayaa sababtoo ah waxaan jecelnahay in sida aan hadda meelo badan ka sheegnay in hawshaas dib loogu noqdo, reportkaas la tuuro, igaad isu soo noqoto, la sameeyo gud xaqiiq raadina oo ka kooban dalal badan, aan ahayn hal dal, kadibna hawshaas la galo codsigeena oo maaragtay aragtideenu waa sidaas. Waa maalintii dhoweyd oo intaanan taag u gudbin arrimaha dibadda, aan ku noqdo qodobka ugu dambeeya Kenya ku saabsan ciidamada KDF ama Kenya Defense Force, innagoo ishayno oo xiriirkii isu jarnay oo ay dhul ina ku haysato oo bad ina ku haysato, suurtagal see ku tahay inay dalkeenna dhex joogto oo ay tiraahdo dalkan nabadaynaya, qofkii isagu weerarkan ahaayo in layna ka celiyo u baahnaa, inuu isagii ma garanaysa arrintaas seebay u ogol yihiin oo aqbalayaan caalamku, idinku see mowqifkiinu ku saabsanay arrintaa muxuu yahay? Waa su-aal aad u fiican oo caqligal ah.
oo una baahan in la isweydiiyo. Ciidamo shisheeye waddankaaga markay imaanayaan alaaba waqtiyadan la joogo oo nabad ilaalin ah, ciidamo nabad ilaalin ah markay imaanayaan waddankaaga, waxaa jira hab iyo sharciyad iyo nidaam loo maro. Markay baxayaanna waxaa jira hab iyo sharciyad iyo nidaam loo maro. Taasoo ugu horeyso ogolaanshaha waxa la yiraahdo waddanka martigelinta leh, kadibna ku salaysan heshiisyadaas iyo sharciyadaas noocaas. Mar walbaba waa noo bannaan tahay inaan gaarno heerka ugu dambeeya oo ah ciidanka ah naga baxo. Waa maqlayay meelaha qaarkood dad isku maaweelinaya inaanan oran karin, waa oran karnaa. Laakiin qaangaarnimada aan muujinayno xiriirka oo aanan rabin cadaawad intaa la'eg inuu sii gaaro, danaha aan ka leenahay amnigeenna inuu hagaago, waxyaalo badan annagoo xeerinayna, waxaan rabnaa inaan u marno nidaam ciidanka nabad ilaalinta AMISOM iyo shuruucdiisa iyo UN-ka iyo wixii oo isku wada xiran. Waana hawshaas hadda hawsha aan ku guda jirno. Waanu ka hadalnay wax badan dib u habaynta ciidamada AMISOM. Waxaan ka hadalnay qorshe ay Soomaali diyaarisay oo la yiraahdo qorshaha kala guurka maaragtay amniga oo Soomaaliya leedahay, kaasoo aan kala soo hadalnay ilaa iyo golaha ammaanka, kala hadalnay golaha maaragtay nabadgelyada iyo amniga ee African Union-ka, Midowga Afrika, kala hadalnay cid alaale cidii ay khusayso, oo aan rabno AMISOM oo hadda mandate-keeda ama waqtigeedii uu dhacayo bishan aan ku jirno Febraayo, marka la cusboonaysiiyo hor socontii markuu sii socdo, inuu ahaado mid lagu saleeyey priorities-ka ama waxyaabaha hortabinta leh ee Soomaalidu u baahan tahay inuu ku saleysnaado. Marka dood aad u fiican oo maaragtay shaqaa nooga socota hawshaas. Masha Allah. Wasiir, maalintii dhaweyd oo aad Mareykanka timi, waxaad la kulantay golaha ammaanka, saad noo sheegtay xalqadii hore, Security Council-ka UN-ta. Arrimaha aad ka hadlayseen way ka mid ahayd arrimaha cilaaqaadka Kenya ama waaba ugu weyneyd. Waxaa kaloo waxaa marka noo muuqatay maalintii dhaweyd oo ay arrimahan ku saabsan doorashooyinka iyo arrinta Kenya ay soo baxday, wax yar ka hor intaan Kenya warqadeedu soo bixin, fariintii ka soo baxday golaha ammaanka oo ku saabsanayd shir khaas oo ay yeesheen oo arrimaha Soomaaliya dowladdii, maadaama February 8 la gaaray, welina aan doorasho dhicin, welina ay dhinacyadii doorashadu ishaystaan, shir degdeg oo ay ka qaateen, waxay ka soo saareen fariintii ugu xoogga badnayd oo 4 sano oo dowladdaasi ay jirtay aan arko UN-tu inay ku taageerto dowladdan hadda jirta. Ma la dhihi karaa shaqo fiican baad ka soo qabatay maalintii dhaweyd oo aad joogtay Washington iyo sheekhse? Aada u mahadsan tahay. Horta shaqo aada u fiican waan qabanay, laakiin runtii mahad Ilaahay ka sokow, waxaa aad u dadaalay oo la shaqeeyey oo marna aan ayagu halkan telefishinada soo hortaagnayn diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo jooga dalka gudihiisa iyo khaasatan kuwa jooga dibadaha. Marka arrinkan wuxuu aad u khuseeyey safaaraddeenna Washington iyo safaaraddeenna New York. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa diblomaasiyiintaas shaqada badan. Wixii meetinna ahaa ama shirar ahaa oo gooni-gooni ahaa aan galay, diyaarintii talking points-ka ama waxa aan ka hadlayay maaragtaa la taliyayaashayda, marka dad badan oo culus ah iga dambeeya aniga keligay ma aha. Aad oo mahadsan tahay. Masha Allah. Ugu dambeyn, wasiir, horta waan mahadinaynaa tiimkaas
kula shaqeeya tiimka arrimaha dibadda waxaan leenahay kudos, shaqo fiican baa qabateen halkaa ka wada. Waan ogahay qoladaiyog aad bay u dagaalamaan. Abuukar Cawaare ninka la yiraahdo Abuukar Cusmaan, Abuukar Cusmaan iyo tiimkiisa oo dhan iyo safaaradda Washington, shaqo fiican barakallahu fiikum. Waxaan ogahay inaad ka hadli inay jirto doorashadii shirkii lagu baaqo madaxweynuhu ku baaqay garowe inuu jiro ilaa iyo haddeer confirmation inaan lahayn go'aan kama dambaysa shirkii meeshu ka dhici lahaa. Madaxweynuhuna uu sheegay garowe in lagu qabto garowana markii ay madaxweynuhu la hadlayay intaan warqaddu soo saarin inaysan diidin, warqaddii markii lasoo saaro la bablishgareeyey kadib inay diideen, maxaa laga gaaray? Maxaa isleedahay sabab bay u tahay inay diidaan? Kusoo dhawo wasiir. Aada u mahadsan tahay. Anaga runtii kolleyba aniga shaqsiyan rag waa jiraan maaragta ka shaqeeya doorashooyinku waa shaqo maaragta arrimaha gudaha, arrimo siyaasadeeda. Laakiin inta aan ogahay muhiimadda waxa la siinayaa oo dowladdu siinayso muhiimadda waxa weeye in ma ahan meeshii lagu qabtaba dhulka waa dhul Soomaaliyeed, meeshuu rabo noqon karaa. Laakiin in wadahadalku uu ku salaysan yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka la gaaray, xayndaabka lagu jiraa waa kaas. Maxaa fulintiisii arrimaha ka dhiman oo maaragtaa loo baahan yahay in laisla meel dhigo maxay yihiin? Waxa markaa laisugu soo noqnoqonaya waa arrintaas. Inaan markaa howlo cusub lagu soo darin, qodobo cusub lagu soo darin, taasaa maaragtay muhiim ah. Taasna madaxdu waa isla garteen, waa la wada ogsoon yahay. Qabashada meesha lagu qabanayana runtii anigu wax weyn hadda uma arko meesha ay noqonayso. Madaxdana wararka intooda badan waxay ka hadlaan uun inta maaragtay sensationalka ama xiisadda leh, laakiin waxaad ogaataan inay taleefanku wada hadlaan waxbaa lagu kala afkaar duwan yahay, laisma necbo meesha maaragtay. Marka wadahadalna waa jiraa oo laga wada hadlayo, waxbaa lasii lafuguraya, waana laisu imaan doonaa insha allahna. Markaan waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay oo maaragtaa laga gaaro heshiis dhammaystiran doorashada Soomaaliya sidii loo geli lahaa, waqtigii la geli lahaa, iyo waxyaalahaas dhamaan oo dhan. Wasiirado, aad u mahadsan. Waxoogaa bias baan iska ahay, waan jeclahay reer Puntland baan ahay, waxaan jeclahay reer Puntland inay meel qurux badan ka muuqdaan, inay shaashada iyo muraayadda si fiican Soomaaliyeed, shaashada Soomaaliyeed, hoggaanka Soomaaliyeed, sukeenka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed inay meel fiican kaga jiraan. Anigu waxaan ku baaqaa mar walba inay Puntland inay qaadato role leadership, aysan qaadan role lugjiid ah. Last three governments oo Puntland ka jirayna waxay u egtahay inay uun lagdin iyo siraac ku jiraan 24 hours. Intaas iyaga iyo dowladda federaalka baasaya xiriirkaan jirnay, xaggaanka boodnaha. Marka maxaa ugu baaqaysaa? Sharaf bay u tahay, cizay u tahay in loo yimaado oo ay marti geliyaan dadka. Waa dhaqankii la yaqaanay, qof la yiri marti baan kugu noqonayaa oo diida, dhaqankeena maahayn, waxaan garanaya maaha. Meeshaas dadka jooga dad dhaqana yaqaaniin maaha. Marka maxaa kula talinaysaa, ugu baaqaysaa dowladda iyo shacabka iyo odayaasha iyo cuqaasha reer Puntland oo ku saabsan arrinta shirka? Shaada, aad oo mahadsan tahay. Maadaama aad maaragtay hadda ka hadashay adiga iyo bayaskaaga iyo meesha aad kasoo jeedo, aniga waxaan ugu baaqayaa Sheekh Cabdi agtiisa iga fiiriye. Waa kula qabaa mar walba oo aan u tagnay
ama intaan ka mid ahaa hadda dowladda ama ka horba, runtii magaalada Garoowe iyo horumarka ay samaysay iyo hoteelada iyo dadka sida ay u nafisaan, maqaayadaha u tagaan, u lugeeyaan, dadka laisu dhaasi, maaragtay dad isu soo xiisay oo kale magaaladaas marka la yimaado waa camir mataa runtii. Waana maaragtay wax aad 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 loogu farxo. Dabcan haddaba waxaan ka nimid oo ayaantii dhaweyd aan aaday madaxweynaha u raacay Ruuse Mare. Sidoo kale waan tagnay meelo maaragtay, inkastoo magaaladu aysan sidaas oo kale u ballaarnayn oo u dhismin, haddana restaurantiyaasha iyo dadkii raaxa marka oo halkan ka tegay oo baaba maaragtay magaalada iyagii baaba maaragtay isu xiisaayo oo inay is arkaan oo maaragtay marka waa wax fiican. Magaalo alaala magaalada u yaalata nasiib in shir lagu qabto maaragta oo laisugu yimaado oo intaas wufuuda ay timaado, dabcan waa ay ka faa'iidaysanaysaa dhaqaale ahaan, hoteelada u camir maaya, restaurantiyaasha u camir maaya, gawaarida laga kiraysanayaa, waxaaso dhan waa jiraan. Marka anoonba hadda siyaasad ka fiirin, taas keliya maaragta aan ka fiiriyey oo aan leeyahay Sheekh Cabdi agtiisa laiga fiiriyey. Aadiyaaaay waqtiga aad na siisay iyo warbixinta aad na siisay, runtii waa kaaga mahadcelinaynaa. Madasha siyaasadda iyo culimada baa la yiraahdaa madasheenna, aad bay mar kale kugu bogaadinaysaa inaad ummadda Soomaaliyeed la hadashid. Waxaan jecelnahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaad next time noo keentid, iyo cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed la hadli karta oo wax u sheegi karta. Dadka Soomaaliyeed runtii waa dad wadaniyiina, waa dad dowladda Soomaaliyeed aad u jecel oo taageersan. Dowladnimada Soomaaliyeed shaksiyaadku muhiim ah, waa tegeysaan makala imaanayo qofkii markaa yimaadaana na anfacaya haddii uu halkaas aggeyseen kasii qaado oo horey usii wado, maadaama wax laysdul saarsaarayo oo lasii kobcinayo. Dadka Soomaaliyeed waa faraxsan yihiin, waana inay ku farxaan, waana inay taageeraan shaksiyaadka jecleysigooda iyo nacaybkooda macno ma leh. Waxa muhiimka ah waa dalka. Marka annagoo ka faa'iidaysanaynaa magaranaysaa xiriirkaas aanu idinla leenahay, waxaan jeclaan lahayn madaxdu inay dadka la hadlaan oo caalamka la hadlaan, inaan talooyin siino. Hadalku waa daawo. Mar kastoo aad kasoo muuqataan baraha layska arko iyo TV-yada iyo aad ka muuqataan, weliba dadku aad waxay ugu hadalayaan madaxweynuhu mu hadlo. Madaxweynuhu waxaa dhici karta inuu pragmatic yahay oo ku fiican yahay shaqada iyo dhinacaas iyo xaggaas uu ku mashquulsan yahay, mashquulna yahay, uusan chanisba u ahayn uu ku hadlo. Laakiin marmar 15 minute 20 minute oo dadka la baraarujiyo, la dhiirigeliyo, oo address the union ama address the nation, oo dadka maaragtay magaranaysaa waxay kicisaa. Oo aad waxaa jira Maxamed, waxaa jira dad aad u tiro badan oo weliba dadka qurbaha joogaa oo PTSD ka qaaday dagaalada Soomaaliya, oo yani hadallada dhiirigelinta ah iyo dowlad fiican baa jirta iyo horumar baa jira iyo isbeddel fiican oo meel fiican baa loo socdaa, iyo markay maqlaan ay niyadda u degayso, haddii wax yaroo buuqa ay maqlaan ama ay mucaarad iyo qaylo iyo arkaanna sasaya oo qaracmaya oo telefon iyo magaranaysaa kuwa habeenkii soo jeed iyo dhafar. Marka insha allahu tacaala waa kaaga mahadinaynaa waqtigaana siisay. Waxaan kaa codsanaynaa wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaad xilli insha allah aan fogeyn aad noo keentid ay nala hadlaan. Reer Puntland waxaan ku baraarujinayaa khaasatan madaxweynaha, ka faa'iidaysa jahaniskan, sharaf weeye inaad dad marti gelisid, waa sharaf. Oo aad cunto siisid oo beerihii Garoowe ku yaalay ay tagaan madaxdu, beerahaas oo iyagoona askari ilaalinayn oo balaayo aysan ka baqayn ay tagaan, oo dadku ay nafisaan, oo suuqa ay galaan, oo ay dukaameystaan, oo ay wax ka gataan iyagoo xataa aan rabin for the sake of just inay wax gataan, ay u galaan magaalada, ay u muuqato markaas meeshii Soomaali midaysan oo walaalo ah oo meel walba ka kala timi oo whatever 4.5 dadka loo kala qeybiyey, cid kastoo ka mid a meesha ay iska aragto, arrintaas sharaf iyo karaamay u tahay gobolka iyo magaalada intaba, waxay u tahay sharaf bay u tahay, madaxweynaha sharaf bay u tahay.
I believe inu ka faa'iideysto. Waxaan kaloo kula talinayaa inuu markaan uu dhaayalka hoos u dhigo xoogaa February 8 waa la dhaafay, marka in markaan si toos ah doorashadii loo galo oo xoogaagii talking points ka waa dhammaaday, doorashadii in la galo, ilaahay qofku u qadaro calfaa kasoo baxaya, yucizu ma yeesha, yu'ti lmulka ma yeesha, ilaahay isagaa xukunka dhiiba, qofka uu u dhiibaya isagaa doorta. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadinayaa wasiir. Aad aa umahadsan tahay. Inta aanan ka bixin arintaada ku saabsan la hadalka dadka, waxaan ka oran lahaa laba qodob keliya. Marka koowaad, waa run madaxweynaha wax badan maaragtay telefishinyada iyo raadiyaha ma soo fariisto, laakiin warbixin buuxda ayuu siiyey baarlamaanka. Baarlamaanka maanta isaga ah dadkii nagu matalaayay oo baarlamaanka ku jira ayuu la hadlay. Taas waxay la dhigan tahay isagoo shacbiga si maaragtay dadban ula hadlay. Tan labaad, sidoo kale ra-iisul wasaaruhu isagana meesha waa ka khudbeeyay khudba aad u fiican oo baarlamaanka ka jeeday. Anigana waxaan ku baraarujinayaa adiga iyo maaragtay dadka ku xiran bartaadaba, waxaa iga qaaday waraysi dheer Aljazeera oo aan maaragtay kula wadaagi karo, in taasoo oo wajiyo badan, inkastoo ay af Ingiriis tahay, haddana halkaas in la wadaago xog badan baa ku jirta oo aan kaga hadlayo dhinacyo badan, marka iyadana inay fiiriyaan. Waxaa marka intaas ii dheer la hadalka annaga dadka dowladda ku jirta ay dadka la hadlayaan keliya maahane, waxaa aad muhiim noogu ah in aan helno taladiin, inaan nala talisaan wax badan aad u jeedaan banaankaasa joogtaan, adiga dhammaan dadka meeshaada ku xiran taladiin oo u baahanna. Waddanku waa naga dhexeeya, annaga waxaan fursad u helnay inaan idii adeegno, laakiin wixii waa wada leenahay, marka nala taliya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaakallah. Waalaykum salaam. Iyo hawshaba. Aamiin.